tahay waa tahay kusoo dhawaada shirkadda Som IT Zone oo halkaas shaqada ku bartaan cilmiga IT-ga team toddobaadnimo waxaana qoran shaashada naga soo xiriiro wixii oo macluumaad dheeri ah ama casharada kale ku jira shirkadda YouTube-ha subscribe ku samee like Facebook-na like si yani kusoo dhawaada wixii information halkaas naga soo xiriiro okay waxaa weli dhex jirnaa casharkeeni network plus oo jamistiisii iminka wadno iminka switching oo qaybtii yani meel dhaxayaan soo gaarnay switch marka ka hadlayno sida raagi hortiina ka muuqdo waxaa meesha yaalo raag kadib waxaa ku xiran switch iyo patch panel switch waxaa la qaybtaan ay ku xiran yihiin keebalada iyo qaybaha hoose boosida badan leh waa switch yani sidaas ay u xiriiraan marka يعني switch waa meesha dhexe ama lafta dhexe ee u shaqeysa shabakadka yani meel walbo ama silig ama keebaladu meesha ku xiranto waa switch okay anda example soo qaadano sawirada waa kana waa raagan yani wax ku xiran switch qaybtan kor waa patch panel yani qayb lagu hagaajiyo ee keebalada qaybta ku xigtana waa switch oo intaas port kooban waa kan waa 24 port boortana kalena waa kuwa link app-ka ay ku xirmay router-ka iyo switch inta dhexeyso ama fiber optic qaybtaas kale kan waa switch kan waa patch panel qaybtan kale waa patch panel-ki patch panel waa qayb lagu hagaajiyo waxa la yiraahdaa lagu hagaajiyo keebalada kan sidoo kale waa switch oo aad weyn kan waa switch oo layer 3 ah kaasoo badanaa loo isticmaalo link app inuu isku xiro catalyze switch la yiraahdo isku xiro switchada ay routerada weyn iyo switchada yar yani badanaa waxaa loo isticmaalaa shabakada aad u weyn oo shirkada aad u weyn enterprise-ka ayaa badanaa isticmaalo okay haddaan imaano Ethernet access switchada marka badanaa waxay ku shaqeeyaan Ethernet qaar ku shaqeeyna fiber way jiraan marka marba surcadiisa ama speedkiisa oo kaliyahay qaar waxaa jira 10 oo markii hore isticmaali jiray iminka waa 100 bst oo la isticmaalaa oo 100 megabit per second sidoo kale qaar gigabit per second waa jira oo fiberna yani isticmaala marka switchkan badanaa Soomaalidu waxay ku qaldaan habka marka wax mar hore isticmaal jiray waa iminka isticmaalkiisa u joogsaday marka iminka waxa la isticmaalaa switchkaas oo yani aad intelligent u example waxa la soo qaatay sawirkan inta waxa yaala gawaari badan marka gaari walba wuxuu rabaa inuu wadadan oo faraca inuu soo galo kadib uu isticmaalo wadadii weyneed oo highway-ga marka si uu isticmaalo yani gawaarida inta soo baxday iyo kuwan iyo kuwa inta soo baxay kulli halkaan kooda kulmaya marka waxa dhacayo conjunction wax yiraahdo yani shil ama ciriiri ama yani meesha oo zaxmad noqoto marka si arintaas u yaraato oo yani baabuurtu waxay yani misaalan wadana waa package yani daatada la dirayo marka daatada marka dirayso si aysan daatada kale aysan isku dhicin switchka ciriiri ka dhicin oo macluumaadka isku dhaxyaacin waxaa jira wax la yiraahdo collision marka yani mid walba waxa la sameeyay masaar asiga u gooniya marka sida xariiqantan gawaarida sida laamiga oo kale oo dhashta ee kale weey marka jaalada ka soo baxo waxa mar kale oo kale baaskaas oo sare waa meel baas kore oo mari karo yani qaybtan labadan baas kale ma soo gali karo marka switchka yani wuxuu u nidaaminayaa qaybta jaalada haddii voice oo yahay oo sawt cod oo yahay qayb soo gudbinaya haddii video oo yahay wuxuu gudbinayaa qaybtan kale dhexe ee cagaarka haddii data caadi yahay wuxuu gudbin karaa qaybtan hoose marka asiga switchkaas u nidaaminayo si aysan u dhicin collision marka switchka marka hore habka wuxuu ahaa yani computer dirayo wuxuu diray computer kale marka computer kale ma diri karaan waxa zaxmad noqonayo bandwidth-ka marka bandwidth-ka yani ma wada gudbi karaan macluumaadkii yani way sugayaan marka waxa dhacay ta'khir marka switch ta'khir ma dhacayo markii isku mid ah multiple send u dir karaa same time laakiin yani different domain ayuu ku diraya oo collisions soo dhaceen sidoo kale waxa jiro knowledge wala yaqaano bit per second surcada oo ku diri karo computerada badanaa switchka isku xirmaan serverka iyo backbone-ka ku xirmaya internet ama router wuxuu intaas oo meesha yaala marka switchka si wala programmiya si asin programmintiisa iyo holiis kale waxa ku baran doona insha Allah CCNA marka halkan waa barashada oo kale indhaha lagu kala furnayo switchkana waa meesha asaasiga ah shabakada loo yaqaano LAN marka maqasho shabakada switchka ay ku shaqeysaa oo yani shabakada local oo computerada iyo isku xiray shabakada marka aad baa maasantiin